waxa sharaf weyn ah inaan ku soo dhaweyno garoonka caasimadda galmudug ee dhismareeb siyaasiin reer galmudug oo hoggaaminayo ambassador Axmed Cabdisalaam mudane Kamaal Guutaale iyo siyaasiyiin kale waxaan rabnaa ku soo dhawaada magaaladiinii waddankiinii galmudug israacsan waa laydin baahnaa runtii waana laydin sugayay galmudug maanta waxay u baahan tahay siyaasiyiinta adinkoo kala iyo rag kale hore u joogay waxay u baahan tahay galmudug waa meel la wada leeyahay qof kastoo ama mucaarad ah ama mu'ayyad ah waa loo baahan yahay waxaa la rabaa in aan galmudug midaysan wada dhisanno deegaankanaga horumarinno marka adinkuna soo dhawaada waa laydin sugayay ixtiraam badan deegaanka waa laydin kaga hayaa annagu runtii waxaan ku nimid qayb waxaan ka nahay wadatashigaas sidii bal galmudug markaan uun maaragtay inta loogu dhammaado looga wadatashado hore ugu socon lahayd runtii waxaan ku nimid casuumaad uu madaxweynuhu axmed qoroor uu noo soo diray oo aan ka mid nahay dhammaan dad badan oo kaleoo kulliya qaar naga soo reeyay qaar naga dambeeyaba ay imaan doonaan ujeeddaduna tahay bal in loo wada dhammaado talada meel laisugu geeyo oo sidii uun maaragtay laysugu wax looga qaban lahaa galmudug maadaama hadda inta yaroo dhiman oo heshiiskan la dhammaystiro sidii maamulkeedu wax u istaagi lahaana aan gacan ka wada geysano marka runtii munaasabaddaas iyo fursadaasna madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta maaragtay galmudug hadda waa magaaladayadii waa gobolkaygii waa degmo waa meeshii aan maaragtay muddo badan imaanayna marka waan ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay qayb ka noqdo wafdiga halkan imaanaya waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan ku soo laabto magaaladaydii caasimaddii galmudug oo runtii aan muddo dhow oo 2 bilood muddo ka yar aan ka tegay run ahaantii waxaan hadda u imid inaan ajiibay codsi ama invitation nooga yimid madaxweynaha galmudug oo runtii u taagan inuu xalliyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii galmudug iyo run ahaantii dib heshiisiin iyo wadahadallo iyo wadatashiyo baaxad leh uu bilaabay oo haddana naga horreeyey qaybna hadda annaga aan ka nahay qaybaha kalena uu soo dhammaystiri doono waxaan ku faraxsannahay aragtidaas runtii caafimaadka qabta oo wanaagga leh oo dib heshiisiinta iyo wadatashiga iyo wadahadalka ku salaysan uu madaxweynaha u yimid waan ku garab taagannahay insha allahu tacaalana waxaan rabnaa in galmudug wada jirta midaysan oo loo dhan yahay runtii siay ku hirgeli lahayd inaan kula garab galno kana shaqayno